dagaalka halkaa ka dhacay, eheladii ay ka geeriyoodeen ama lagu dilay deegaanka goob mid ka mid a wiilashaasi uu geystay. Sida oo kale waxaan kugu hayaa dhimashada iyo dhaawaca iyo inta ay marayso shilalka baabuurtan oo laga dhigayo buunbuuni fara badan. Waxaa kaloo kugu hayaa difcaddii koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee Itoobiya kasoo qalinjabisay. Waa difcaddii 2022 la diray, difcaddii koowaad oo soo qalinjabisay. Barnaamijyadaasaan doonayaa in aan ka hadlay ee marka hore barnaamijka sheer galay meel fog gaarsiiyey xiisadda ka taagan magaalada Ceergaabo oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Ma doonay inaan kuu soo koobo warkii oo kooban. Horta xalay toole, wiil baa jiray dhaawac ahaa oo iska horimaad halkaasi ciidanka qaranka lagu weeraray oo markii dambena dagaal halkaa ka dhacay ayaa waxaa ku dhintay, ku dhaawacmay. Wiil la odhan jiray ayuu boqorre gacma yare oo markii dambena u geeriyooday dhaawacii, ilaahay u naxariisto. Wiilka ayaa kasoo jeeday Wasangeli, ayuu kasoo jeedaa, uu dhintay, inanka yar allah u naxariisto. Sidoo kale waxaa jiray laba gaari ama laba shilbaa ka dhacay maanta magaalada Ceergaabo. Mid wuxuu ahaa gaariga khatarta galay ama shilka weyn uu ku dhacay, waa gaari isku rogo ah oo ah laba gaari, mid waa calaawi midna waa iska rogo. Baabuurkii iska rogada ah ayaa haddaba waxaa saarnaa shan qof, saddex dumara iyo laba raga ayaa saarnaa. Waxaa jidka u galay haddaba oo rasaas ku furay baa layidhi wiil uu dhalay raggii aabayaashood lagu laayay deegaanka goof ayaa halkaasi u galay jidkooyadaas. Rasaastii markii lagu furay gaadhigii waxa ku dhimatay markiiba ayaan Cali Cige dhoobay gabadha la yidhaahdo oo ah gabadh Cabdilla Xaamuda oo Muuse Ismaaciil ah oo kasoo jeeda beeshaasi oo ay qabeen baa laleeyahay. Reeraha kale ilaa iyo hadda inay qabeen iyo in kale, laakiin dadkaasi qaxay magaalada ka baxay ka mid ahayd. Ninkaasa markaa jidkooyadii isagoo laftiisu Muuse Ismaaciil ahaa ayuu islahaaday Geyso, aarsigaasuu waday inankaasi, waana mid uu dhalay dadkii aabayaashood lagu dili jiray sida kibirka goof ee barnaamijkan ka bilaabay mid ka mid a weeyey. Markaa gabadhaas ayaa halkaasi ku dhimatay. Laba nin oo kalena way ku dhaawacmeen oo dhulbaxanta ah. Rasaasiintaa kadib booliiska ayaa meeshii yimid oo kasoo gaaray oo eriyada u dhowaa maadaama kontroolka bari u dhoweyd. Markii uu soo gaaray booliiska ayaa is-rasaasiintii waxay ku dileen mid ka mid ah qolooyinkii weerarka soo qaaday. Inkastoo laleeyahay waaba isla inankii uu dhalay mid ka mid ah shantii nin ee lagu dilay sida kibirka deegaanka goof oo Ceergaabo 60 km jira. Inantaa haddaba ilaahay naxariisto ayaa iyadna ku geeriyootay. Waxa iyaduna xusid mudan in ciidanka ama dowladda hoose iyo barasaabka in barasaabka iyo maayirka iyo taliyaha qaybta iyo wadaadadu ay soo saareen barnaamija inaan magaalada laga qaxi karin, in dhammaan la joojiyo kontaroolada dhinac walba ahaatee baabuurka qaxaya lasoo celiyo. Taasay ku sababeeyeen inay dadka ku abuurayaan salbabaq iyo dhibaato. Marka intii amni dibadda laga soo abuuri lahaa, waxaa laleeyahay idinku amniga gudaha magaalada aynu waxba qabno iyo inay dhibaato dhicin, halkaas sahlan kontarool, reer walba harkiisa iska deganaad. Magaalada markii ay waxani ka dhaceen sas aad fara badan ba ka dhacay. Saskaa kasirka waxaa ka mid ah waxyaabaha dhacay in hub aad u fara badan lagu soo ururiyey magaalada dhexdeeda. Magaalada dhexdeeda markuu hubkaa faraha badan leh waxaa lagu soo ururiyey deegaanadii guryihii weliba ay ka qaxeen reeraha dhulbaxante, halkaasoo ciidanka la rabo iyo dadkaasi la rabo in la taageraysto lagudo halkaa laga toogto daaqadaha. Dadkan waa dad ku talagalay in magaalada weliba reer faleera dhulbaxante waxay isku raacsan yihiin saddex caalamido. Waxay leeyihiin inaad ay magaalada la qaybiyo oo qaybtii calankayga aan ka taagana khaatumo, qaybta kalena Somalilanay aad wixiina ka taagantahay. Waa qodob in la dagaalamo oo aanu idinka adkaano, aanu idin qixinno, oo aanu mayr iyo xiis iyo meelaha iyo meelaha kale gobollada kale la idin geeyo oo laydin eriyado oo magaalada markaasi aanu u talin annagu 7 sanaad soo haysateene, maanta awood baanu leenahay annagu aanu u talinno, ayay go'aansadeen. Ta kale waxa weeye in maadaama
ama aad naga adkaataan oo dee magaaladii ay sidaas ahaato. Haddaba nabadda aad sheegaysaan baa la yidhaah sheekh saxaaq reerka la yidhaahdo, ciddii nabad ka hadashayay idinka idiin taallaaye, nabaddan waa inaydaan haddaad nabad doonaysaan de inoo qaybiyo magaaladiini. Markaa nin magaalada inoo qaybiro maamulka qaybtiidii ha ka taagnaan, adna aada leedahay may magaaladu waa Somaliland, anu garan maayo nabadda halkaa taala. Heshiiskii 93 la dhigay, nimanka warsangeli markii magaalada laga soo saaray oo dhulbaxantay baryadii ay kusoo degeen, maanta waxay marasaa inay yidhaahdaan reer sheekh saxaaq oo habar jeclay iyo habar yoonsintay halkaa ka degan bartaa ka baxan. Horta taasaa maanta la maraya. Dhulbaxantan intu xoog leeyo hub haysto lagama yaabo inaad heshiisaan. Nimanka habar jecla waxay yidhaahdaan anagu dhulbaxanta waan isnaqaanaayo, keliyata mid unbaa lagaga adkaada. Inay iyagu nabaddu ka timaado markuu dagaalku dhacay jiq laysku noqdo, inay dhankooga nabadu ka timaado, haddii kale idinka idin taala. Ciidankii ugu badnaaba waxay maanta kasoo degeen ama loogu qabtay xaflad xarika jirisa, ciidankaasi oo ah ciidamada kamaan duusta iyo treyniino fara badan kusoo qaadanayay dalka Itoobiya. Ciidamo ilaa 20,000 ayay Itoobiya qaadatay. Ciidanka 20,000 waa ciidamadii markaa xeryihii wadanka ku yaalay ee Shiikh lahaa, ee Dararweyne lahaa, ee Madheere lahaa, xeryihii bartaa ku jooga ciidamadii tababarka kusii qaadanayay sanadkii 6 bilood iyo dheeraadka, ayuunbaa tababar yaroo fudud halkaa loogu geeyey tababaro kala duwan, ciidamada cirka, droniska, hubka waaweyn, rasaasta, sida maaragtay hubka badan loo difaaco istaraaji, adugu waxaa lasoo baray cilmi ciidan oo aada u sarreeyo, ka tayo sarreeya kan Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti, waxyaabahaasoo macaahidda ugu sarreeya Itoobiya lagu soo baranayay. Ciidamadaasi waxaa la filayaa inay wax ka qabtaan xaaladahan hadda taagan, sida xiisadda ka taagan ceeri gaabo, weywadhiga cusub oo ciidanka qaranka lagu biirinayo, oo hubkii casriga ahaa iyo nidaamkii casriga ahaa, sida jabhadaha loo burburiyo, sida looga hortago waxyaabahaasoo dhan. Waxaa tababarada siinaya nimankii keenay khibradii lagu burburiyay Tigray. Hadda waxa weeye ciidamadaasi oo ciidda ka badan ayaa maanta dufcaddii koowaad lagu soo mutaabaray. Dufcadahaasi markay soo dhammaadaan, halkaa kuma joogayaan dufcadaha kale ee iminka ku jira, unba la sii dhaafinayaa. Waxa weeye ilaa laga gaadho ciidan cir oo dhammaystiran, ciidanka badda iyo dhulka ee Soomaaliland uu dhammaystiran yahay, booliiska haday noqoto, ciidamada badda, asluubta, waxyaabahaas, laakiin ciidanka cirka maqan. Imika ciidanka qaranka ee cirka iyo qalabayntoodii iyo wuxoogiina badigu soo dhammaaday. Dhowaantana waa la dhisi doonaa ciidan qaran cir oo gaara oo ciidanka qaranka ka mid ah.